xildhibaan Cabdullaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhinaciga taagan ugu horreyn xildhibaan ku soo dhawo Honkebel inta kadibna bal baarlamaanka Soomaaliya maxay maanta uga dhigneed in afar cutub raseen ku sameeyaan kadibna ay cod aqlabiyad ku ansixiyeen waa mahadsantahay Honkebel waa dhawahay afarta cutub shaqo muddo 2 bilood ku dhow soo socotay bay ahayd abraaci aan mar hore ansixinay waxa ku qorayd in marka hore rasaynta la galo oo simple majority lagu raseeyo dabadeedna marka rasayntaas uu dhamaato cod aqlabiyad ah oo 3 dalool oo 2 dalool lagu ansixiyo afarta cutub muddada laga soo shaqeynayay waa la ansixiyay maanta in la ansixiyay waxa ka muhiimsanayd in go'aamadii la isku haystay runtii oo madasha qaranku ay keentay oo dad badan oo siyaasiyiin iyo banaanka jooga baarlamaanada ay tuhun iyo qaylo ka muujinayeen in uu baarlamaanka doodiisii wax laga bedelay arrinta muhiimka waa taas waxa ka mid ah madasha qaranku waxay keentay wadanku inuu madaxweyne ku xigeen qaato baarlamaanku dood markay galeen muddo badan qaadatay oo ay ka doodeen xildhibaano ku dhow dhowr boqol waxay isku raaceen wadanka maanta inuu u baahan yahay in ra'iisul wasaaraha la dhaafo oo taladu ay baahsanaato oo laba xafiis oo waaweyn oo mid madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare oo wada shaqeeya oo arrintii fulinta wada leh si ay hore ahaan jirtay ay wada yeeshaan sidii baana go'aan ku noqday sidii baa lagu ansixiyay tii baarlamaanka la qaatay tii madasha waa laga tagay oo sheegay ummadda Soomaaliyeed in madaxweyne ku xigeen laga saaray qodobkaas madaxweyne ku xigeen waa laga saaray waxa la ansixiyay ra'iisul wasaare inuu baaqi ahaanayo xafiiska ra'iisul wasaare uu jiri doono waxa kale oo madashu ay soo jeedisay in wadanku laba xisbi aado labada gole baarlamaanku dood dheer ka bacdi ay yeesheen waxay isku raaceen laba xisbi Soomaali ma anfacayso 3 xisbi baa la qaatay sidaasana lagu ansixiyay maanta